horta dhammaantii waan idin salaamayaa idaacadda kulmiye iyo dhegeystayaashoodaba. Haddaan wax yar dib ku celiyo cabdicasiisow, 2022 dagaalkii ahaa bishii ramadaan ee isla masjidkan masjidul aqsa lagu difaacayey, waxa ay xamaas ku baaqday haddii israa'iil ay wax ka bedeli weydo in ay iyagu bariga dhexe wax ka bedelayaan. ma aha arrintani dadka qaarkood baa laga yaabaa ama taariikhda aan la soconin inay wax kadiisa ay ku tahay, laakiin waa wax la wada filayo. Qof kasta oo la socda qadiyadan ama bariga dhexe xaaladiisa la socdaayo waa wax la wada filayey. Marka laga eego waddamadan carabta oo markii hore xagga afka berber taagnaa qadiyadda falastiiniyiinta oo dhammaantood aada moodid inay maaragtay u rucleynayaan dhinaca Israa'iil, in ay xamaas iyo kooxaha wax iska caabinta ee Gaza ama marinka Gaza ay tusaan inayna Israa'iil waxba u taraynin, wax kastoo ay sameeyaan ayna xog kororsanaynin, taasi waxay ku tusinaysaa shalay lixdii iyo barkii subaxnimo marka la eego waqtiga Gaza iyo dhulkaas falastiiniyiinta ee yuhuuddu xoogga ay ku haysato, ayaa xamaas waxa ay ku qaaday weerar kadis ah. Weerarka kadiska waxaa la odhan karaa dharbaxooyinka ku dhacay Israa'iil in ay tahay markii ugu horreysay sidii Israa'iil loo aasaasay in hal saac gudahood laga dilo 50 askari 1948 ilaa iyo shalay subax inta u dhaxaysa inay tahay markii ugu horreysay laga dilay 50 askari. Taas ayaa waxay keentay dhabarjab weyn ku darso ogow waddamada Israa'iil la dagaalamaysay ma ahayn koox yar oo aan waxba haysanin. Haddaan wax yar laakiin dhinaca kale kooxa cabdiro cabdicasiis waxa weeye marinka Gaza waa 365 kilomitir oo square ah, waxaa ku nool 2,400,000 oo qof oo 1,400,000 ayihin dadkii kasoo qaxay waxa maanta Israa'iil loo yaqaano. Waad garan kartaa dhul dadka intaa leegi ay ku nool yihiin oo aan dhinaca badda waxba kasoo gelaynin, dhinaca bariga waxba kasoo gelaynin, dhinaca cirka waxba kasoo gelaynin, garoomadiisii la duqeeyey baddii ay ciidamada yahuuddu ay fadhiyaan, halka 4 kilomitir ah ee dhinaca masar u furnaa ay xidhan tahay oo bishii laga yaabo hal mar in la furo si dadka xanuunsanaya iyo dadka dhibaatada gaarka a qaba looga gudbiyo ama dadka dibadda ku maqanay uga soo galaan dhinaca marinka Gaza, ayaa waxaa dareemaysaa awoodda ay la soo baxday xamaas inayna ahayn mid la dhayalsan karo. Caaqil, wax badan ayaa marka uu dagaal dhex mari jiray Israa'iil iyo Falastiin, si gaar ururka Xamaas iyo sidoo kale yuhuuddu, laakiin waxa dunidu ay la yaaban tahay waxay tahay in daqiiqado kooban ama saacado kooban ilaa 5,000 oo gantaal gudaha Israa'iil ku dhacaan. Haatan oo aan kula hadlayo warbaahintu waxay qorisaa tirada dhimashada Israa'iiliyiinta inay 300 ruux dhaaftay, dhaawacuna 2,000 uu ku sii dhow yahay. Marka waxaa la leeyahay khasaare inta la Israa'iil hore uma gaarin dagaal ay la gashay ururka Xamaas, sidoo kalena waxaa la yaaban yahay sida ay ku ogaan waayeen sirdoonka Mossad ee Israa'iil oo la tilmaamay inuu ka mid yahay kuwa ugu awoodda badan caalamka inay ogaan waayeen weerarka aad u moodo inuu sii qorsheysnaa. Taas waxaa caddaynaya Xamaas ama kooxaha wax iska caabinta ee marinka Gaza ama ku noolka Falastiin ama meesha loo yaqaano maamulka Falastiiniinta waxa ay ka digayeen toddobaadadii lasoo dhaafay oo dhan in Israa'iil ay joojiso kibirka iyo tacadiga ay ku hayso masaajidka Masjid al-Aqsa magaalada Quds dhinaceeda bari iyo daanta galbeed, halkaasi oo ay ku dilaysay dad aad u fara badan oo Falastiiniinta isla markaana ay ku burburinaysay hantida bulshada. Waxaa kale oo inta ay uga digayeen kooxda hadda dowladda Israa'iil xukunta ee loo yaqaano kooxda faashiyiinta ee uu Netanyahu horkacayo, gaar ahaan 2 wasiir oo la yiraahdo Mustadrij iyo ninka la yiraahdo Martin bin Ghafir, in laga qabto arrintan, kuwaasi oo aaminsan in aan wax Falastiin la yiraahdo ama carabiyo haba yaraatay ina jirin. Digniintaas in badan bay caddeeyeen inay la kulmi doonaan dharbaaxo ku dhacdana ay iman doonto, waxayna fili doonaan iman doonto. Laakiin arrinta la yaab kale mucjisada waxa weeye arrinta aan la filaynin waxaa la islaaha gantaala sidii hore ka fara badan ama gantaaladii Maxamed Dayb uu sheegi jiray ee 111 ee 4 lambar uu sameeyey ayaa lagu garaaci doonaa, balse waxaa caddaatay dowladda Israa'iil inay tahay qalfoof, inay tahay qalfoof. Waa waddankii la oran jiray wax ka adkaan karaya haba yaraatee ma jiro, waana awoodda keliya bariga dhiga ugu xoogga badan. Sidaas darteed waxay soo baxday inay tahay qalfoof. Waxaa ku xeeran 75 kilomitir oo dhulka hoostiisa 5
أما ليه أما تضامن متر لقى صار يصير كورن الله يصير تضامن متر أكله إسلام كان لقوح حي للقلب كي أقوح عصر السنة يقدم بيه تاسو حي كنتي حماس إن يصدح جهة أي كور رتو شر الصباح ليه دي يبركي وحلو يقان إسرائيل حدود إلى أمريكا غزة دين عبرق أي كور رتو دين عبده كور رتو دين عرك كور رتو وحيالا هرأي إن إسرائيل أقولنا ويرك ويكينين oo kamida in rag duulanka qaaday ku boodayeen dalayado ama samaragtay waxaan shiraaca oo kala isla markaana ay ku dagayeen gudaha dhulka Israa'iil haysto derbigaasi waxa ku rakiban Cabdi Axiis oo qalabkii ugu casrisanaa caalamka oo sida raadaradii oo kala oo sheegaya daqsi hadduu maro waasi ayagu dadka la dhiciyeen daqsi hadduu maro sheegaya taasina waxay keentay ciidamada Israa'iil in ay ahaayeen qalfoof beesha la dhigay وين ذكر لكم درسوا إلهي وهو الشيء ذي القرآن كيس كريم كأقول لي إن يدرب يكون قبلان أما سأدو كله كلام اليوم ويون يهودو ذاتك مسلمين تاسكم علين كرام تاسيل أبتدينا ذاتك مسلمين تيجوا جالن أي واحد لقى مرمانا نمان كان واحد يكون دجال ما يان واحد واحد أميسيهن إن ذلك هذا يذاتك هذا يمقدسات كذا أي كإلى شدان يهودا سيدا سيدر تبغى ويرك الله قاضي كذي سبونها وين كنت لقلن waxa ay dileen ilaa ay hadda shaashadu sida ay tilmaamayaan 312 askari oo yahuud ah ayay dileen halka ay haystaan 2700 halka ay maartay dhaawaceen 2745 waxa ay gacanta ku hayaan sida la xaqiijinayo 317 qof bay gacanta ku haystaan Hamas hubkii oo dhan bay la wareegeen magaalooyin 25 ayay ilaa shalay ka dagaalamayeen oo gudaha Israa'iil qaarkood ay Amerika ka soo jiraan 25 kilometer taasii waxa ay keenaysaa in qofku si kasta oo loogu xog badan yahay iyo wad kasto dhinaca ka soo horjeeda uu leeyahay hadii aad go'aan leedahay dhulka adigu aad leedahay waxa ku hilinaya oo dhulka iyo go'aankaaga yahay Cabdi Axiis go'aanka wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhii